in dadku jihada doorashada u diyaar garoobo xisbiyada mucaaradka inay u diyaar garoobaan. Waxaan ku talagalaynaa iyo inay labadii doorasho tii xisbiyada iyo tii madaxweynaha noo qabtaan, xukuumad ahaanna aynu qaadanno majaraha ah doorashadii waa in degdeg la soo raaciyaa loo qabtaa. Madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta mar kale ku celiyey in doorashada ururada ay ka soo horeyn doonto doorashada madaxtooyada, xilli maanta ay golihiisa wasiiradu meel marinayeen odo rasmiisaaniyadeedka 2023 oo ay kulanka yeesheen. Sidoo kale, intii uu socday kulankani ay golaha wasiiradu ku meel mariyeen odo rasmiisaaniyadeedka 2023 ayaa waxay isla soo hadal qaadeen in miisaaniyaddaasi uu ku jiro dhaqaale ay ugu talagaleen in lagu qabto diiwaangelinta iyo doorashooyinka ururada iyo madaxtooyada ee muddeysan. Madaxweynaha oo arrimahaasi ka warbixiyey intii kulanku uu socday ayaa waxa uu yidhi: bismillaahi raxmaani raxiim, shirka furitaankiisii waan ogeysanay wasiirka maaliyadda sida uu soo qorsheeyey miisaaniyadda guud, xoogana uu saaray doorashooyinka xisaabta iyo ta madaxweynaha ku xigta 15 milyan waxaa soo koobay kharashaadkii hore diiwaangelinta oo ilaa 5 milyan ay u qoondaysnayd oo haya oo imanka guddida doorashooyinka qaranka u ah hayso waxay ku filan tahay diiwaangelinta. Lacagtaa diiwaangelintu waxaynu u qaadanaa doorashada inay degdeg isu raacaan, aynu ka baxsano kharash dambe oo soo noqnoqda. Markaa xisbiyada doorashadooda waxaa ku lifaaqan tii diiwaangelinta oo 5 milyan, markaa waa 10 milyan xisbiyada kharashkood. Sidoo kale ta madaxweynaha isla waxaan ku gelinaa diiwaangelinta oo iyana 5 baa ku darsamaya 5 milyan ee kharashkeeda, waa 10 milyan. Oo waxaan aynu isugu soo dhaweynaa doorashooyin kale qolada diiwaangelinta hawsha aleynaha ku xisaabtanto waxaanu dhimaynaa 10 milyan haddii doorashooyinka mid walba gaarkeeda diiwaangelin lagu qabto, taasoo aan qaran ahaan qaadi karin, cidna aan inaga caawin karin maryahan. Markaa fikraddan waa ku amraynaa qolada wasaaradda iyo ciddii soo gudbisay. Waanu ka doodnay goruhu in badan ka wada hadlay, waxay u muuqataa ugu mahadnaqayaa ku bogaadinaya goruhu inuu dhammaan isku raacay sanadkan mudnaanta waa in doorashada waxba loo hura, nin waloo hadayba nin walo wasaaraddii se eegada oo weliba wax laga jaray wixii hore. Haddana waxay dhammaan dhiirigeliyeen inaynu u jahaysano doorasho miisaaniyadda nagu talagalno, wixii ka dhibanna u diyaar garowno, xukuumad ahaanna aynu qaadanno majaraha ah doorashadii waa in degdeg la soo raaciyaa loo qabtaa. Markaa waxaan jeclaan lahaa dood waa bidoo rag badan oo rayaalka dood iyo hablaba way jireen in inta ogol miisaaniyadda in saa lagu sii daayo ay gacanta u taagto. Waxaa fadhiya 2030 golaha wasiirada xukuumadda maanta, 2030 way u codeeyeen miisaaniyadda in duduubka saa ay tahay lagu ansixiyo sidoo doorashada door duwaayo. Cidna kama aamusin, cidna ma diidin, aada iyo aada baa mahadsantihi. Waxaan ku talagalaynaa iyo inay labadii doorasho tii xisbiyada iyo tii madaxweynaha noo qabtaan, shacabka waxaan ka codsanaynaa dhammaantii in nabadgelyada doorashooyinka lagu galo, in dadku jihada doorashada u diyaar garoobo, xisbiyada mucaaradka inay u diyaar garoobaan, in dhammaan dadku ay galaan doorasho nabada oo salmi ah, oo qof waliba codkiisa cidda uu doonayo uu siiyo walaaltinimo leh, aan colaad lahayn. Wabillahi tawfiiq. Geesta kale waxaa xusid mudan in shirkii beelaha garxajis uga socday maalmihii u dambeeyey magaalada Bur ee xarunta gobolka Togdheer ee dal wanaaje la soo gabagabeeyey maanta, iyagoo shaaca ka qaaday in aanay aqbali doonin doorasho ka soo horreysa ta madaxtooyada, isla markaasina haddii aan la isku waafiqin, taasoo ay sheegeen in deegaanadooda aan laga codayn doonin. Waa Khadir Qowdhame, wararka laanta afka Soomaaliga CBTV. waaw, asbuurkiisu fiican saaxiibey. Waad ka heshay sama? Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay? Waxaan ku shubtay xil ma furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.